اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا. كلمة تدل يرهاين أو داير بهاين إن الله سبحانه وتعالى سمري ما كسي أيان كبرنا لما تذكر يسوع ما لنا إن الله سمري ما نكسي هذا واحد بالجوز دشي وحنت عسين كهال لما ينه لكن إن شاء الله تعالى أنا جوريجي عن منطقة هالي دونا عددا سيرد عضي يفوز حمد الله هذا واحد عليه هاي إلهي سمري ما هنا قصيو إلهي واحد خير شيء إننا مخلومين تاسي إن إلهي قبر جاون نورا أهل كي يسوع ما لنا سمري إيمان الله كسيو إرجع نه إلهي هاي نجا قبلو دب ثار دعدي إلهي واحد خير شيء إننا إن أنا مثل ما يدهاني مرتبة إن أقول دحين إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحين ما أنت تشوقنا أسكا إلى مدينة قرنتي وآذنا وقالها إلهي سبحانه وتعالى هو نحرسته نحرس جنا الله كورابيو إلهي سبحانه وتعالى أهل دودي يا قراب دودي يا دتك رير سو مال لان دمان إلهي سبري بنا كسيو دتك مسلمين تاهي إلهي هو كرامي حيا وميتا إلهي هو كرامي نلوشو دي يقيرو إلهي هو كرامي waxay noo aasaynaa oo maanta halkan isugu nimi inaynu aasno saddexda inaanay naga dhintay oo gacan ka xaqdan inay dishay ilaahay waxaynu uga bareynaa ilaahay subxaana wa taala uu naxariisto waxaanu leenahay waas halkan oo kale murugo iyo xasuus aakhira lagu xasuusto ilaahay subxaana wa taala lagu xasuusto weynidiisa ayaa maanta oo kale loo baahan yahay wixii kale ee hadal ee taa ka baxsan way naga reeban yihiin aad baa mahadsantiis هذا وحنا شو ناس قرن والله صمينا يو صدع دلنا يروا شو هذا وإنه ما أنت آس قرن هل كانوا صمينا إنه وإنه الله يقبر يينا صدع هذا شو هذا ذا دلنا يرى ذا ناس قرن صمينا إنه إن الله يمنح رشته إن الله يشرت الفرد وسجي يو وإنه السجارة ولا تعسيرينا أول مرجونا قصص كي كسر شيدين يسمع الله إلى يوم حريستو إلى يوم حريستو ilaa yaa naxariisto iyagana shahaada ka dhigo maanta maalin weyn weeye waa maalin aan xusuusteedu ka maydhmi doonin ummadda jamhuuriyadda soomaaliland waa maalin la mataana ah 28-kii saddex casho ayaa xukuumaddii maxamed siyaad barre waxa ay ku laystay shan xubnood mudaharaadadii dhagaxtuurkii waxa ay sabab u noqotay inay jamhuuriyaddii soomaaliya ay dubto maanta waxaanu halkan ku aasaynaa dadkii ku shahiiday maalintii dhaweyd ee khamiistii mudaharaadkii waxaa xasuus mudan runtii aan doonayay halkan inaan ka caddeeyo ummadda soomaaliland inay ogaato ay tahay dadkaasi dhammaantood waxay ku dhinteen xafiiska xisbiga wadani 180 kilomitir isku wareega waana bartii loo asteeyey in ay dadkaasi isugu soo baxaan waxaa yaab leh dadka ogolaaday iyo mas-uuliyiinta ogolaaday horta markii hore mudaharaadka waxay u jeedeen inay reereeyaan marka ay lahayd niyu hargeysa ku qabta laakiin waxa xaqiiq ah oo koronayd caqliga jamhuuriyadda soomaaliland iyo mas-uuliyiinta wadani meel kasta oo ay hargeysa ka midii waa hargeysa waana soomaaliland laakiin caqliga xukuumadda xisbiga kulmiye hargeysa in gaar bay u taqaanaa shacab eeriya bay u taqaanaa markii laga ogolaaday ee aanu ka ogolaanay inaan halkaa ku dhigno dadka waxaa lagu leeyahay xafiiska wadani hortiisa waa nasiib darro waa la xisaabin doonaa waxaa xasuus mudan oo inaad dhammaantii xasuustan ay tihiin dadkaasi maanta way naga hooseeyaan shuhadee ahaayeen xaq darraa lagu dilay ilaahay inuu janooyinkiisa ku cusbo horta aamiin dhaha dadkii dulmiga ku laayay hadday sarkaal tahay hadday wasiir tahay hadday madaxweyne tahay kii amarka bixiyeen hadday xaq u dhinteen in ilaahay soo qabto aamiin dhaha oo ay cadaalad darrada ay wadaan ilaahay ku abaalmariyo ifi aakhiraba innagana waxa inoo ballana walaalayaal maanta halkay ku jiraa sabir buu baahan yahay niyajab uma baahna wuxuu baahayay dhiirigelin buu baahayay dhammaantiin inaad wixii ay dadkaasi ku dhinteen inaynu xaqiijino inaad ka dhabaysaano samirkaana aad qaadataan baan maanta aniguna idinkula dardaarmayaa walaalayaal maanta waxaynu joognaa aas qaran oo aynu u samaynay mujaahidiintii ku shahiiday iyagoo xaqa iyo cadaaladda iyagoo dulmiga diidan oo xaqa iyo cadaaladda u hiilinaya
مجاهدين تنفتو دكويدي أي نما تأس قرنو شوقنا إلهي وحين أوجبرينا روضة من رياض الجنة إنه قد كبر بيرها شنا ده كم ده إنه قد الله وجدقو بان الله وجبرينا وحن أشجعنا حكومة متحلات كده صير دمانة يو حرق إيه حبض إن أنا يدتك عدالة كوايينين صدق ده ما أنت مجاهد أي تودي أي نقطي وتلك الأيام مالين معلومها كم ده dadkii u geystay falkaasi sharciiga way hor iman doonaan qof kasta oo maanta xaaladda Soomaaliland ay maraysan uga faa'iideysto power abuse oo awood u hayo ama wasiir ha noqdo ama janan ha noqdo ama general ha noqdo qof kasta oo qof muwaadin ah xuquuqdiisa awood dawladnimo ku muqoonaya taariikhda xusi doonta ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed